قدوميها قلاها شعب قبالا من ككوي التوانات شيخ آذن محمد نور شيخ آذن مذوبي أيا كولنكي أقهري شير قدومي وحانا وحلقة كالوري قدومي هري بارلمان كي التوانات مضان محمد مرسل شيخ عبد الرحمن سيدوك لكولنكو وحا قوب جوب كأها قدومي كوحوغنك قوات قلاها شعب بارلمان كالصومالية سعدية سين عاجي سمتر هي سيدوك قدومي كوحوغنك اللبات قلاها شعب بارلمان كالصومالية عبد الله عمر أبشرو دومي رئي بارلمان كي تواناد مضان محمد مرسل شيخ عبد الرحمن أي حلبان هذا كهر جيدي قدبت أولاها سيوحا كميدا كورجوكتين تا حكومة حلب جنتا إيو مثلا دا شعبك الصومالية كل مدى ودى جيركا إلا بدا أقل إبقلاها شعبك إيو أقل كسرع كحي أهايين لبي إطوان كولان سيدوكاله قلاها شعبك وحوية شي كولامو أغارا كواسو تيرادو دمائي بقول سقاشان إيو لح كولان fadhiyada golaha shacabka ee muddadii sideedii kalfadhi wuxuu kaga hadlay dhamaan ajendiyashii horyaalay qaar ka mid ah kulamadaasi waxay ku saabsanaayeen matalada shacabka kuwaas oo xildhibaanada qaar ay ka akhriyeen warbixin golaha ay ku akhriyeen dhanka kalena gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa sheegay in baarlamaanka uu fasax kooban galayo waxa uuna soo laaban doonaa afarta bisha soo aadan iyadoona ajendaha loogu doodayo uu shaaciyey waxaan isku soo noqon doonaa haddii alle idno bisha afarteeda ciidda kadib ajendaha ugu muhiimsan wixii kala soo bax waa arkaynaa laakiin laba qodob ugu muhiimsan dalku waad ogtihiin waxaa la nooga fadhiyaa annaga shacabiga soomaaliyeed indhaha nagu hayaan oo lanaga sugahayo doorasho xur iyo xalaala inaan dalku u qabanno taasa ummadda soomaaliyeed naga sugaysa ogaada qodobkeena koowaad kaas waaye marka maalintaas waxaan ka doodi doonaa miisaaniyadda oo ayadan haddaan la ansixinin miisaaniyaddii laba kun labaatan laba lama soo qaadin hogo waa ogtihiin waxaa lagu jiray wati yaro fatir iska ah marka miisaaniyaddaas oo lanoo keeni doona iyo guddigii doorashada qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo maalintaas aydan u tashanayno wixii kale nagu soo baxa waa arkaynaa labadaas qodobaa noogu muhiimsan waana bisha afarteedaas ku soo noqonaynaa maanta shirkeen saasa nooga yeer yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu zikriye cismaan cabdi zikriye soomaali warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.